شغالين دتك شغالها وحل سوي برنامجيو لوغو هبنايو اما شروع ان دتك او سناد لبا ميلود او مهينه ميدو waxaa weeye shaqaalaynta iyo shaqsiinta dadka ميدو waxaa weeye qandaraasyada miisaaniyada dawladda waxa ka baxaya labadaba in loo sinaado shaqaalaha dawladda wuxuu maanta taagan yahay 2026,970 sanadkii 2010kii markii kulmiga uu qabtay wuxuu ahaa 9,500 shaqaalaha dawladda sanadkii 2017kii wuxuu ahaa 14,840 maanta 2020 sanadkii aadteeba ka hadlaya wali afriya sanadkan afriyaatan maynaan diyaaradiisi waxa uu marayaa 22,000 9,710 taasi waxay noqonaysaa kororka shaqaaluhu inta uu kordhay 14 sano iyo dowladda horeysa ay kordhisay waxa la sameeyay xeerkii iyo miisaaniyadii howlgabka shaqaalaha iyo ciidamada oo haddii la yiraahdo dhowaan laga hirgelin doono waxaana u dhiman oo qura sidii loo tirakoobi lahaa oo loo hubin lahaa mar labaad waqtigan aan joogno inta howlgaba shaqaala iyo ciidamo waxa la sameeyay xeerar farabadan oo howlaha lama qaban karo haddii aan la sameyn xeerar iyo habraacyo iyo nidaamyo masalan maaliyadoo kale waxaa laga yaabaa in 14 ay samaysay in ka badan 12 ku dhowaad ama habraaca ama sharciga si loo gaaro halka la doonayo horumarka dadka inta la gaarsiiyo waxaa la sameeyay 74 xeer marka laga soo bilaabo 2010kii ilaa halka dhammaanta joogno xeerarka badankooda waxay hirgalaan intii ka horreysay golaha wakiilada ee cusub aan la dooran golahan la doortay ee golaha wakiilada oo dad badan soo doortay oo xulay oo sharaf leh 3 sano ay joogaan waxay ansixiyeen hal xeer oo kaliya